السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدعي هو عبد ورصد وحنا هاي جدويها بالمدينة هذا مجال هذا من يحمس ما أنت لو حدا بعينا لق إذا لق يبصروا فرصة قالية ولين عطوا بركة سيا لسعتين أنت نسير هول شودني وحن أصوب بالدقن الشعب وينها قوم يبدأ يستفكانك قارا هن كود دقن دق مدى لحد فرصة ها لين عطوا بركة ما أنت لو حال شوقة حرونتا جودويل إيستر سيلز وأه كم بني كشقي لين عاد اسمها دوريها سيدة جراشي ذا أو بتشي دين ما لنت جمعها ماتش فور وحلو قبض دونا حافظ السيدة ريفرسايد مخايد الخوبة حلو قبض دونا كلن oo hay'adda goodwill isa seals ay ma doonto kulankaasna waxaan rabnaa in laga soo qayb galo waxaad ila imaan kartiin magacyadeena iyo resume-geena qofkii raba shaqo in ama tobarka inuu ku qayb galo wuu imaan kara application-ka waa la buuxi doonaa meesha dhexdeeda waxaan kulanku dhici doonaa 3 p.m. ilaa 5 p.m. waxaan loogu talagalay dadkii rabaan inay fursadan ka faa'iideystaan oo shaqooyinkan oo shaqooyin dhinaca markii la fiiriyo mushaar fiican bixiyo tababar oo aad meel kasta uga shaqey kartid ama gobol kasta ama dal kastaba uga faa'iideysi kartid baa lagu qaban doonaa marka goormay dhici doontaa waxay dhici doontaa March 4 waxay ka dhici doontaa xaafadda Cedar Riverside makhaayadda Quba waqtiguna waa 3 ilaa 5 p.m. waa mahadsantiin ka soo qayb gala assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Hi, I'm Fatma Jawed, a career specialist with Goodwill Easter Seals Construction Training Program. It is a 12-week free training based in carpentry based field instruction where you're in the first 6 weeks you'll be in our shop here learning basic fundamental carpentry instructions such as framing, putting roofing on a house, siding, window installation. In the second 6 weeks you'll be working on a house in the St. Paul community where you're actually working on a house that's going to be put for sale on the market. So this is a good opportunity if you're looking for entry-level employment and creating a career in the construction industry.